Asxaabteena qaaliga ah, waxaa inoo wada sheeko cajiib ah. Qof kasta horta dhibka uu geysta asaga ayuu ku laabanayaa. Gabadhaan waxay leedahay, waxaan codsan lahaa cafis si aan ugu sheegana maqaan. Waxaa aad u dhibaateeyay xaaskii aniga iga horeysay xaajigu uu qabay iyo xaaskii iga dambeysay. Waxaan dalban lahaa cafis. Haddaba, waa qisa cajiib ah. La soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad. Biidnillaah asxaabta qaaliga oo nagu xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhabaada janalkeena farxi tabakala janal gacmo furan niyad saafi ah iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaliga inagu xiran. Asxaabey, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantihiin oo noo dhiirigelisiin. Mar walbana garabkeena u taagantihiin kama daalaya inaan idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Fadlan fiidiyowga leeg noo saara asxaabta qaaliga ah noona sheer gareeya. Haddaan ugu cusubtihiina subscribe inoo dhaha. Insha Allah, sheekada maanta idin wado waxaa ila soo wadaagtay Hibo. Hibo waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa eena ku kortay kuna soo barbaartay. Hibo haddii nolosheeda hoose dib aan ugu laabano, Hibo waxay tiri aniga oo yar oo 6 sano jir ah ayay hooyii aabba kala tageen. Aabba wuxuu ahaan jiray safarley, safarkiisa ayaa aad u badnaa. Anigoo caloosha ku jira soo u baxay wuxuu yimid aniga oo 3 sano jir ah. Hoola ganacsi iyo waxyaabahaas oo weligiis ku mashquulsanaan jiray. Haddana markuu imaaday waxay tiri 2 bilood oo kale ayuu joogo hooyo wax uur ameysa yeelanin. Haddana soo u baxay wuxuu yimid 2 sano kadib. Hooyo marka waxay go'aan ku qaadatay in laga furo. Intii la iska dawo meereysanayay ani 6 sano ayaan sidii ku gaaray. Aabihii hooyo sidii ayay ku kala tageen. Hooyo ayaa isoo kaxaysatay guriga reer hooyadeed ayay i keentay ayayday macaa gurigood. Meesha ayaan ku soo koray. Dugsigeyga hoose ee dhexe ee sarana meesha ayaan ku dhameystay. Dugsigii dhexe markaan bilaabay ayay hooyo guursatay nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo oo nin ganacsada ah ahaay oo mashruuci ganacsina u yimid Hargeysa ayay hooyo isbarteen. Ninkaas ayayna hooyaday macaan ay guursatay. Hooyo ninkii markay guursatay 2 caruur ah ayay Hargeysa ku dhashay. Ninkii wuxuu u wareegsaday ganacsigiisa dhinacaas iyo Kenya. Kadibna wuxuu ku dhahay hooyo waa inaa soo guurtaa. Hooyana waxay tiri gabadheydii oo hadda dugsigii sare gabagabow ah kama soo tagi karo. Kadib wuxuu ku dhahay gabadhaadane soo sug dugsiga sare intay ka soo dhameysato. Kadibna halkaan ayay jaamacad ka baraneysaa. Gabadhaadu waxay ila mid tahay ilmaha aniga ay ii dhashay oo kaleeto. Wax farqi ah uma dhexeeyaan. Kadib dugsigii sare ayaa dhameystay. Dhinacaas iyo Nairobi ayaan soo aadnay. Hooyo guri qurux badan ayaa loo kireeyay. Halkaas ayay degtay. Muddo sanad ah waxaan baranayay luuqadda Ingiliishka si aan jaamacadeeda u sii wado ama meesha uga bilaabi karo. Adeer wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Sida caruurtiisa oo sharci iyo wax walba ugu sameeyo hooyo ayuu anigana iigu sameeyay. Adeer maasha Allaah qof aad u wanaagsan ayuu ahaa. Xitaa markaa jaamacadda bilaabay lacagaysa hooyo ogeyn ayuu isiin jiray oo idhihi jiray waxyaabaha u baahan tahay ku gada gabadheyda. Anigana aabba ayaan ugu wici jiray aniga oo ixtiraamayo oo weliba eedaday aabba la dhalatay ugula dagaashay nin aan ku dhalin sidee aabba u dhexeysaa. Dhinaca diinta haddii aan weydiiyey wadaaddo jooga magaalada Hargeysa xushmad qofka waa u dhihi kartaa aabbe 30 iyo wixii la halmaalo oo xushmad aa u dhihaysid ayaa laygu dhihi dhahday. Alxamdulilaah waxay tiri jaamacadeyda ayaa ii bilaabatay. Hooyo iyada ilmo ayay iska dhashay maasha Allah aad u fara badan. Anigana waxaan ku jiray nolol aad iyo aad u qurux badan. Aa u maleysidba inaan Mareykanka aan ku noolahay oo kaleeto sida aan u noolnahay maanta. Yaa Mareykan nolol fiican ma taal dadku cabaadooyan bee. Hibo marka waxay tiri ayadoo sidii ay tahay oo aan jaamacadeeda wato ayaan waxaan isbaranay wiil. Wiilkaasoo asagana ahaa nin ganacsata ah wiil ma aha ee nin weyn da'diisa markaas ay tahay 45 meelahaas jiro oo nin weyn ah ayaan isbaranay. Da'ahaan markii loo fiiriyay aniga iga weyn ayaan isbaranay. Ninkaas asagana ganacsada ayuu ahaa sidoo kale koonfurta Soomaaliya ayuu ka soo jeeday asagane. Ninkii markaan isbaranay waxaan ku dhahay guura ku heshiinay waxaan ku dhahay jaamacadda markaan dhameysto ayaan isguursanaynaa haye ayuu ugu dhahay. Ninkaas asaga ah Cumaan
ayaa waxa uu ku dhalay laba gabdhood, gabar Lubnaaniis ah ee u dhashay, gabadhaasna waa ay kala tageen, balse sanadkiiba hal mar ayuu aadaa, ilmihiisa waa ay la soo xiriiraan nin aad u wanaagsan waa, naagta bahweynta ah oo asaga uu qabanay. Waxay degan tahay Soomaaliya, qaasatan waxay degan tahay Afgooye, ninkan wuxuu leeyahay beero aad u waaweyn ayuu ku leeyahay Afgooye, xaaski iyo guryo aad u fara badan, xaaskiisa weyn meesha ayay degan tahay, dakhliga beerahaas iyo kasoo gala ayaaba ma cadadna walaa xisaaban ah, beerihiisa waxaa ka baxo qudaarta ayuu nuuc ayaa ka baxdo beerihiisa. Mooska, babaayga, cambaha, qudaar wixii la dhahoo dhan ee ugu yartahay kabsar caleenta ayaa ka baxaan beerihiisa iyo qumbaha waxyaabaha waaweynka ah. Marka waxay tiri lacagta dhinacaas kasoo gashaaba ma cadadna ah, marka ganacsiyo kaleetana wuu ku guda jiraa asaga oo nin meel fariisto ma aha. Noloshiisa ayuu saas iiga sheekeeyey, mar walbana wuxuu ii sheegi jiray xaaska weyn inuu aad iyo aad u jecel yahay, ay tahay xaas soo garab istaagta xilli uu asaga u baahnaa, ay tahay xaas aad u wanaagsan diin iyo akhlaaq intaba leh, haddana ee beertaasoo dhan ayada mas-uul ay ka tahay. Marka laga reebo laba wiil oo asaga hore u soo dhalay oo xoogaa ilmahan ayada ee dhashay ka waaweyn oo ayagana waxbarasho ku jira xilligaas uu asaga ii sheegayay, labadaas wiilna ay garab taagan yihiin, labada wiilna ayada ay koriso gurigeeda ay ku koreen, haddana sadexdeeda ay la nooshahay guriga wiilka hooyadiisa iyo iyada hooyadeedba way la nool yihiin. Wuxuu mar walba wuxuu ii ammaanaa hitri naagta weyn, anigana waxaan ku dhahay okay, anigana sidaas oo kaleeto inaan kuu noqdo ayaan rajaynayaa ayaan ku dhahay. Wuxuu bilaabay mar walba oo baxo inaan sheekaysano xiriirkeeni oo sii wanaagsanaado, aniga sidee waqtigu u socdayba jaamacaddii ayaa ii dhammaatay, kadibna guurkii ayaan hooyo usoo bandhigay, hooyana way la socotay in ninkan xiriir oo naga dhexeeyo, waa aan isbaray hooyo iyo wiirka, adeer keliya ayaanan barin. Markay arrinkii soo dhabaatay ayaan adeer isbarnay, adeer markaan baray wuxuu dhahay okay, waxba kama qabo qabiilkiisa iyo haddii waxa uu sheega ay sax yihiin aniga ayaa soo kala xaqiijinayo, adeer asaga reer gaalkacyadu ahaa anaa soo kala xaqiijinayo u dhahay, laakiin magaalada Muqdisho ayuu adeer deganaa asagane. Xaas kale tuu lahaan jiray, xaaskii kale waa ay kala tageen, saddex caruur ay u haysay, kadibna hooyada ayuu guursaday. Waxaa dhacday ay dhahday markaa sidiise u ahayd oo waqtigu u socdo waayaha isku guraayeen, adeer xaqiiqda ninkaanu soo ogaaday in ay sax tahay, naagtiisa naag caan oo hadda la yaqaano oo ganacsada ay tahay. Wixii oo dhan markuu soo ogaado wuxuu ugu dhahay hibo waa isku halayn kartaa ninkan, oo ninka sidii uu sheego waaye qoyskiisa iyo wixiisa dhan waan soo ogaaday, xitaa suuqa bakaaraha si fiican ayaa looga yaqaanaa ninkan. Ninka asaga ahaa wuu isoo doontay, aabbahe ayuu iga doontay, mudnaanta aabbe ayaan siinayay maadaama asaga xitaa oo sii korsanin, balse waa aabbahey, aabbahey ayuu iga doontay reer adeerkey. Meherkeyga wuxuu kasoo dhacay magaalada Hargeysa, masaajid dhexdiisa ayuu meherkeygii ka dhacay, aabbe iyo asxaabtiisa iskugu imaadeen, halkaas ayaa laygu soo meheriyey aniga. Aabbahey maxaa waxaan aqaanaa tir dhaqan ahaan in suurdi iyo sooriye iyo yarad in la kala qaato gabadha markii ninka lagu meherinayo. Meherkeyga halkaas markuu kasoo dhacay, maadaama Kenya ee Nairobina aan ku yeeshtay asxaab aad u fara badan, arooskeygana halkan ayuu ka dhacay. Guri asaga oo maxaa la dhahay mas-uul ka ahaa xilligaas ayaa la idejiyey oo magaalada ku yaalay. Alxamdulillah, todobadii ayaan kasoo baxay, aroos uur leh ayaan noqday. Waqtiga wuu socday, waayihii way isgureen, waxaan dhalay gabadheydu curada ah ayaan dhalay. Gabadha markaan dhalay, ninkan wuxuu sameeyaa 4 bilood, hadduu Soomaali soo aado wuxuu soo maqnaadaa 6 bilood, 4 bilood aniga ayuu ila joogaa, 2 biloodna wuxuu la soo joogaa ilmihiisa Cumaan joogaan. Cumaan ayaa wuxuu kusoo dhalay 2 gabdhood, sidaa hore idinkugu soo sheegay, oo naag Lubnaaniisa ay u dhashay. Ilmihiisa 4 iyo 20 sax way soo xiriiriyaan, asagana wuu xiriiriyaa. Wuxuu ii sheegay asagoo yar inuu bilaabay bixitaankan ganacsiga, aabbihiis oo gacan yaru ahaan jiray, aabbihiisna gacan ka xaq daran ee dishay, kabacdina reerka hal wiil oo keliya asaga uu ka weyn yahay, wiilkaasna maamulka hantidii aabba oo ka dhintay iyo waxyaabihii ganacsi oo aabba asaga oo haayo, anigana aan u noqday qof iskiisa u taagan. Beertaas weyn iyo adduun
dunyadaas aniga aan leeyahay, lacaga aniga leeyahay ayaan ku gatay, aabana wuu ikaalmeeyey si aysan dhow dhaxal iiga noqonin wixiiga. Wiilkaas iga weyna sidoo kale asagana shaqsiyadiisa ayuu wax gooni ah u leeyahay, balse gabdho aad u fara badan oo aan ismaamuli karin ayaanala dhashteen oo hantida ayagaan u haynaa. Maalintay usoo baahdaana aan siinaynaa, marka labadeena waxaan ku madax banaannahay laga reebo, saas ayuu yidhihi jiray. Waxaa dhacday qofkii daawo u soo aado magaalada Nairobi, qofkii daawo u soo aado ama qofkii waxbarasho oo dhinaca jaamacaddu si sare soo dhameystoo kale, inta loo soo diro gurigiina ayuu ku soo degaa. Taleefoonka haddii laga soo waco, waxa aan dhibsaday oo ugu kalifay inaan dadka dhibaateeyo ayaa waxay noqotay taleefoonka mar alla markii laga soo waco wuxuu ammaanayay axaaska weyn. Walaalihiisa asaga way kala maqan yihiin, dal iyo dibid ayay kala jiraan, Mareykanka, wadamadan Carabta, Afrika iyo Aasiya iyo Oroba iyo Australia, meelay isku nooleen malaha walaalihiisa. Aabihiisa saddexaas ayuu ilmaha ka dhalay, Allah u naxariistee. Mar alla markii la soo waco, haba iigu darnaata gabar ayaga dhanka weyn oo curadooda ahoo Mareykanka degan, intay soo wacdo oo video call usoo gasho ee wareysato ee leedahay hayehe naagtaana ma gaartaahe heblaayo, adinaaga gursigaa ma iska dhaaftid, heblaayaaba qof fiican heblaayo qof gaaro, gabadha magaceeda waa ka gaabsanaynaa bahweynta ah maadaama qof caan ah oo la yaqaano oo magac ku leh Soomaaliya ay tahay. Waa rajeynaya inay jeneralkaygana ku xiran tahay ee maqli doonto warkaas. Marka waxay tiri gabadhii leh ammaan dusha oo kala dhaca wuxuu dhahay wax gaaro oo gaaro xitaa faryareedeeda ma jirta inta naag aan guursado. Tii Lubnaaniista ahayd, mid kale oo aan lix bilood qabay, midaan hadda aniga aan qabo ilmaha ii hayso, qof gaarayso male uu ileyahay anoo meeshii joogo. Wuxuu leeyahay indhahayga nuurkooda waaye, qof aan ku doorsanayo malaha, keliya naagaha waxay u guursadaa ilmaha inaan badiyo sida aabbaheeyo kaleeto. Aniga jaceyl hadday tahay, ixtiraam hadday tahay, xushmad hadday tahay, wax walbo waxaan u hayaa gabadhaas weyn oo walaashay ah, saas ayuu ku dhahaa mar walbo, saas ayuu leeyahay. Waxay tiri hadalkaasaan dhibsaday, meelan istaaga ayaan waayey afarta bilood oo asaga ila joogo, waxaan noqday tiri qof asaga dhan madduunsan oo xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan aan noqonaa, daacadayna ka tahay asaga. Markuu ishukaansanayayna saas ayuu ugu dhahay. Haddana wuxuu ugu dhahay aniga xaaskayga caruur ayay ii haysaa, haddii maalinta uu guursanayo wuxuu ugu dhahay hibo idhegeyso, aniga xaaskayga caruur ayay ii haysaa, haddaad tahay nuuca ay dhihi doono gurigayga adoo joogtid xaaskaaga lama hadlaysid, haddaba na kala baney wadacad na kala marsii, guurkan yaana ku degdegin sababta wax walbaa dhici karo, xaaskayga Soomaaliya ku nooshahay, habee madowaa la isoo baahan karaa, ilmaa meeshii joogaan, marka walaalay ogolaaw aniga qof walbo ila soo hadlo gurigaaga inaan kula hadli karo. Tan kale gabadha Lubnaaniiska aan kala tagna way ila soo hadashaa, caruurtaasi ila ii haysaa oo aan kabar hayaa, waa kaasaa wax walba marka adiga adoo saas og ayaan isku guursanaynaa, haye ayaan ku dhahay. Hadda marka dood ma keeni karo, heshiiskeena ayaa kamid ahayd. Subaxi waaga markuu baryo salaada subax oo soo dukado, intuu quraacanayo, intuu mobeelkiisa hortiisa oo dhigto, ayuu caruurtii xaaska weyn wax dhan oo la hadlaa, ma fiican tihiin hooyadiisa, sadoxdii shaqaalaha qaar ka mid ah oo beeraha ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan oo jaanis intuu siiyo muddo saacad camal ah ayagii la hadlaa, kadib ayuu shaqo tagaa. Sidiisa kale waa nin gacan furan, naxariis badan, aniga asaga dhinaca dhaqaale ama nolol iskuguma imaanin oo xumaan ah. Keliya waxaan dhibsaday ammaanta mar walba oo la dul dhacaayo naagta weyn oo anigana igu liidaayo oo ileeyahay cid gaaraysa gabadhaas malaha. Markii aan ku qabsadana waxaan dhahaa aniga erigaas ah gabadhaas cid gaaraysa malaha, waxaan rabaa inaa iga joojisid. Markaas u dhahay waa sax, cid gaaraysa gabadhaas malaha, elif ayay igala soo bilaawday, haddana albaqra ayay ila dhameysay. Saas la ajrigeeda ammaan afka aan ka ammaano keliya gabadhaas, aniga maba ku muujin kariyo dhahay rabitaankeeda iyo sidaan iyada u jeclahay. Marka haddii intaas aad dhibsanayso ay qaldan tahay, ani xaaskayga waxay tahay kuu sheegaa, adna waxaa tahay kuu sheegaa, adiga kuma dhihin way xun tahay, balse cid gaaraysa malaha waxaan u leeyahay, wixii aan isla soo barnay dhib iyo dheef ayaan ogahay. Hibo aniga nolol waa iigu imaaneysaa, iyo naxariis iyo maxaa la dhahay wax alaal waxaa rabtid oo ay kahelaysid, balse cay aan caayo xaaskayga ama adi aan ku caayo ma layga sugaayo. Gabar walbo isoo martay oo aniga guurna soo dhex maray oo sariir aan soo wadaagnay ama gogol aan soo wadaagnayna lagama yaabo in aan caayo aniga, ayuu ugu dhahay. Sidase ahaato, adeerkiisa oo xanuunsan ayaa guriga la keenay. Haddana aniga guriga shaqaalaha ii joogto
nadaafadii wax walba qabato, gabar Soomaaliya ii joogto cuntadii ii karinayso, gabdhaha wadanka u dhashtay nadaafadii ku fiican yihiin ay tiri, laakiinse qolkayga jiifkii musqusha aniga ayaa hagaagsado. Waxay tiri 4 bilood oo joogo waan silcaa, waan saxriiraa niyad jabkaas dartiisa, adeerkiisa oo xanuunsan ayaa haddana la keenay. Isbitaal lala galay, adeerkii qaliin lagu sameeyey, qaliinkii markuu kasoo baxay guriga ayaa la keenay, asoo guriga joogo 2 bilood camal oo fiican qaliinkiisa soconayo meel walba tagayo, ayuu ninkan wuxuu aaday Cumaan, ayuu aaday wuxuu dhahay ilmahaas gabar ka mid ah ayaa xaflad loo sameynayaa, waa inaan ka qayb galaa sababta ilmihiiga ma rabi aniga inay carabtoosa inta iga noqdaan, carabta iga raacaan, way qirsan yihiin inaad ay Soomaali ay yihiin, way qirsan yihiin, xitaa hadda kahor ayaan Soomaaliga geeyay ayaga iyo ayada hooyadooda, hooyadayay soo barteen, xaaska weynay soo barteen, saasaa jirto ayuu ugu dhahay. Xaaskaas weyn, xaaska horeysa oo 2 caruur ay dhashane, gabadhaas Lubnaaniiska ah ayay ka maseertay iyadana, waxay ugu noqotay laf dhuun gashay, kadibna waa iska furay, caruurta ii daadisay ayada hadda Mareykanka gashay, xitaa ana ku saacidi saacidaada Mareykanka inay aada ah, maadaama la yidhahay gabadheena adi dartaada ayay u waalatay. Labada caruurta ii tuurtan xaaskaas ayaa ii korisay aniga, xaaskaas taasa horeysay oo 2 caruurta dhashay, Lubnaaniiska ka maseertay, 2 wiil hooyo ayadoo heeso ayaa xaaskan hadda aan amaanay guursaday, xaaskii ayaa 2 wiil iyo hooyada iyo ii koriyeen, halkaasayna ku koreen. Marka asagii wuu baxay, wuxuu dhahay 2 bilood ayaan soo maqnaanayaa, xaaskaas ma qabo, balse ilmihiiga ayaan farxadda la qaataa mar walbo. Intaas 2 bilood oo aan maqanay hoteel aan degaahu dhahay, habeenkii hoteel aan ku widay, inta kalena oo howlo ganacsi aanan lahayn, inta kale gabdhahaas aan waqti la qaataa meel ala meeshii aabba igeey i dhahaan ayaan geeyaa. Ninkan iqaamo ayuu heystaa oo wadamada carabta inuu cuda iqaamo ayuu ka heystaa. Marka waxay dhahday adeerkii, marka soo haray adeerkii waa la soo bacaa, gabdhaha asaga ninkiiga la dhashteena soo bacayaan, sababtoo adeerkood booska aabuhu u taagan yahay, aabuhud wa dhinta alaa una xariistay aabba ayay dhahaan. Kabacdi waxaa dhacday markii la soo baco, sida isi ka daran asagana, heblaayaa walaa cid gaareysa ma jirto, boqortooye haddee jirta ayada leewaay, birima haddee jirta ayada leewaay, waxa kale tusugunti sugunti i teersa teersa leewa waxay yihiin malaha, laakiin sibiirkeyga ilmo badsilow ku wadaa oo leeyahay dhahday. Odaygan oday weyn waa, hadalku ma darsan kari, waa iska dhegeystaa, waana iska gudbaa, laakiinse ninkeyga waxaan ku ammaanayaa gabadheyda curada ah waxay ula mid tahay ilmihiisa curadka ahoo kale, hadduu yimaado ama Soomaaliya ha ka imaado ama Cumaan ha ka imaado ama Jayna ha ka imaado meel ala meeshoo raba ha ka imaadee, boorso hadiid ah oo iyada eeleedo afka ka xiran ayuu u keenaa. Soomaaliya hadduu ka imaado naagta weyn, horta waxay tiri qof aad u wanaagsan waa, anaga baatiyaasha markii Nairobi ahaan loo fiiriyo qaali ayay ka yihiin inta Soomaaliya baatiga laga keenayo. Waxay gabadheyda usoo tashaahay dhahday saakooyin fashion ah, gabdhaha aasaageeda ay xirtaan ayuu nuuc, maadaama Soomaaliland ay kasoo jeedo calanka Soomaaliland dhar dhah ay usoo tashaa calanka Soomaaliya, wax ays usoo toleyni malaha, boorso gooniya usoo dhiibtaa, aniga waxay isoo dhiibtaa firaashyada sariirta, waxay isoo dhiibtaa waxyaabahaas, laakiis wax shaki ah kama qabin. Oo waxaa lay dhihi jiray gabdhaha dariska anaho reer afgooye iska ilaali sixirka ku dheelayaan iyo waxaas, laakiinse waxay ahayd qoftaas weyn, qof nadiif ah, saa aniga aaminsanahay. Anigana nolosheyda waa iskala weynaa Kenya, haddaa uu ka baxaya ninkeyga in aan hal shay isku des xitaa aan u dhiibo, gabar ina adeertiis ah oo isku meel ay kusoo koreen oo ceesho milix ay yihiin oo iyadana adeer dhintay dhalay ayaa nala diga magaalada mar ala markuu baxaa iyadoo waca, wuxuu leeyahay heblaayo iyugugu adeeg. Markay u adeegtan wuxuu ka dhaadhiciyaa inaan aniga u dhiibay oo ka dhaadhiciya xaaskaas, sababta hadduu asaga arkay inaan aan waxba u gadaynin, maxaa xaaskay wax uu gadi weysay noloshiisa ima uusan ahayn, ma jeceshaa inaan usoo adeegto markaan ahna ma aqaani dooqeeday igada, ayuu dhihi jiray. Lacag anaa ku siinayna keen may ayaan dhihi jiray ayada, balse wax walba iisoo dhiibta waa qaadan jiray, xal waa la iisoo dhiibaa intay soo kariso, intaas oo kiila inoo soo dhiibaysaa. Waxay tiri qof aad u wanaagsan ayay ahayd iyada. Cumaan ayuu kasoo laabtay, Cumaan markuu kasoo laabtay 2 bilood ayuu haddana la joogay, adeerkii asaga ayaa Soomaaliya isla soo aadeen, hooyaday ayaa mar walba is arki jirnay ayaa haddana hooyo u tagay 2 meelo kala fog, inkastoo aan deganahay. Hooyo waxay ugu tiri gabar yahay aniga waa kaa yaabanahay, ninkaaga markuu maqan yahay daaman kuu kuusanaa yeelataa, waa aad qurux badnaataa,
markuu ninkaaga imaado gaajada iyo balaayada iyo ilgooyadan ayaa intay kaaga imaadaa. Maxay tahay mar walbo dhibaatada iyo murugta ku haysata ninkaaga markuu joogo meesha farxad ku qaadan lahayd? Nin ilmo jecel waa, waa aragtay habeen walba meel kasoo cashasii meeshay rabaan geey. Wuxuu jecel yahay soon walbo inuu anagana la soomo si ilmahaas meelaha lagu ciido oo u geeyo. Markuu anagana la ciido kadib ayuu haddana cumaan aadaa gabdhihiisa soo qanciyaa. Kuwaan kale wuxuu leeyahay waa iska koreen oo maxaa la dhahay hooyadood iyaaba ku filan in dadka meesha joogo, laakiin ilmahayga inta ay ugu haysido abti aanan la joogin aniga ayaa garab taagan. Nin aad u wanaagsan waa, dhinac wanaaga haddii la dhaho waa nin daacad ah, daacadnimadiisana haddii la fiiriyo. Laakiinse ani uqdad ayaaba i haraysabo hooyo marka warkiyaan u sheegay. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, markuu isaga joogo waxaan la xanuunsanahay ayaan kuu sheegayaa. Hooyo soo ma ogid hebel inuu famili ballaaran oo ka dhashtay oo asagii walaalkiisana ay familikaas u weynyihiin rag haddii la dhaho, hal gabarna ay ka weyntahay heblaayo. Ase i tiri hooyahaa, ilma hadda walaalihiisoo dhan sabridooda ayaan haysanaa, qaarkood waa isku wada fiicannahay maasha allah tabaarakallah. Marka waxay tiri hooyo arrinka ayaan u sheegay oo ah in aan dhibsanayo maalin walbo ammaanta oo ammaanayo xaaska kaleeto. Aad ayaan u dhibsaday qof kastoo guriga imaadana, adima heblaayo gaaraysid aliile. Heblaayo waa naag cunto kariska ayuu nuuc taqaano, qurux haddii la dhahana qurux badan, aqli haddii la dhahana aqli badan, aqoon haddii la dhahana aqoon yahanad ah, diin iyo maadi intaba ka dhisan, maamusho waxa ragga ay maamulaan oo kaleeto, intaas oo meelood ayay iyada oo ninkeeda uu leeyahay ayay u talisaa. Xisaabiya ay ka tahay ayadoo gurigeeda joogo ayaa wixii beerta ka baxay, wixii beerta kasoo go-aayo, wixii beerta u baahan tahay, shaqaalihii wixii oo dhan ee korka wada haysa, mas-uuliyad weyn naag haysa. Waa naag naag lala simo ma aha, ayuu qof walba af iska soo jaraa. Anigana waa aan dhibsaday run ahaantii. Hooyo waxay i tiri dhib malaha, hooyo waxay i tiri waxaasoo dhan dhib malaha, nin aan aniga isku fiicannahaa jiro, ninkaaga hadalkaas ammaanta iyo waxaasoo dhan waa laga madoobeyaa adiga keliya oo ku ahaana. Asaa waxaan ku dhahay hooyo sidee adiga ii aamusa i tiri, markuu yimaado allahna gaarsiiyo. Haye ayaan ihi tiri waa iska aamusa aniga. Hooyo waa ku celceliyay, hooyo maxaa ku sameyneynaa, hooyo ninka amay dhibaato soo gaartaa? Maya, ninkaaga wax dhib ma soo gaarayo, laakiinse wuxuu kuu noqonaa inaa adiga leedahay oo keliya. Naagtas ammaanteeda soo ma dhibsanin, soo naagtas mar hore asagana mar walba agtaada soo kuma ammaanayo. Taariikhda ku dhacda adile arag naagtas dhanba iyada dhanba hawada lagu cunaa. Gabar kaleeto oo aan isbaranay oo daris aan ahay, alaabtan waxaa isoo dhiibtay dangaladeeda naagta iga weyn. Markaan dhaho kale sixir le ama laguu soo mariyay, ninkii adile ama la dinkala haatin rabaa, reer afgooyaba ah haddana bismillah, meesha sixirka oo kasoo askuma afgooyabaaye, iska ilaali. Gabadha boorsada alaabtoo la ii keeno kalabar aydaa qaadato, inta kalena hooya ungiya. Hooya hadday sixir ahaayeen xitaa idinka bilada kugu soo taligelin ma ogtahay muku qabanaya adi? Hooya way qaadataa, gabadhina way qaadataa. Safar eesi iisoo dhiibeyna go-ayaasha sariirta lagu firaashto lix xabo ma i jirto, lix go sariireed oo sariirta lagu firaashanayo, kuwa ilmaha waxay leeyihin waa ku anfacee, warqada iisoo qoray waxay leedahay waa ku anfacayaan sariiraha xili kuleelaa qabtiin, idinka buu ogaa inkiin waa kusoo noolaan jiray, waa kaasaa warkaasay isoo leedahay. Aanan weligeey jawaab kuma darsan, lambarkeeda ah ma raadsanin. Asaga markay lasoo hadasho kaleeta ay leedahay heblaayo iigu salaan, salaan iga gaarsii ay leedahay. Aniga markaan waxaan u dhalay dhahday lix caruur ah, labadii xagga aan kusoo dhalay iyo afarti inta aan ku dhalay. Labadii xagga aan kusoo dhalay lagulahaa hooyada iyo ayada isku qalday, waxaan u dhalay tiri lix caruur ah ayaan u dhalay dhahday iibo. Igaraal aaday asxaabe, hooyadii aan ku qalday maadaama hooyada laba caruur hargeysa ay kusoo dhashay, waxaan u dhalay dhahday lix caruur ah. Markaan lix caruur ah ayaan u hayaa, balse waxaa u adkaysan waayey mar walbo dhiga hadalkan xaaskiisa uu ku amaana. Dhiga hadalna kama aha, ee daacad iyo dardillaahi ayay ka tahay. Saaxiibkay waa oo soo cagadhigtay lix bilood kadib markuu xagga soo joogay. Muhiimadda lix bilood xagga uu usoo joogayna wuu igaga sheekeeyey. Wuxuu idhahay dalagga beerta kasoo go-o lix bilood ayuu usoo go-aa, xaaskaygii iyo walaalkay kuma filno inaan anigana la fariistaba oo la xisaabiyo wixii beerta qarash galay iyo wixii kasoo baxay iyo wixii shaqaalaha u baahan, intaasoo dhan waa inaan la ogaadaa. Ma aha jecel adiga aan kaa jeclahay, oo xaq aniga inaan sima ayaan jeclahay. Adiga haddaan kula joogo afar bilood, laba bilood cumaan aan soo joogo, xaaskaasna afar bilood, intaan safraayo ayaaba badan, ayuu ugu dhahay.
mar alla markuu yimid ayay hooyana waxay ii keentay caag cad oo biyo ku jiraan. Haddaba qaybtan intan ayaan ku soo gabagabeynayaa, hay la soco qaybta xigta. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.